بكرة على القرآن وانا جاي. لحد قبا أولي بس يبهان كنول دل أمي له ونول خير عفمات قبا ولي به إلهي عسيسك حسيقا يقو عسوما بي أوقلاضي إن نعاوة خرتينا أن كهبلو لكن هل عذر داربان كحمهي أن معلمين تيديو هل كان فرليا إن كهر حبلا أدب وير وير ككنتي ودغن هرو ميل الله هينينو دادك وحي نور لغا أما إنك ووينينينو كهبلو ولي بوي صوف فرليا بنو بلينيا إن تأغوبة معلمين تيدو يلكيد لكن ما أنت وحينا يلبسكو شيئا ووحينا بريف سكوبا كبحين دونا وما حيبوك انغسوين كقاد كاسا وبها أبو قرتي يوحي وبدا مر لباد وحن مهد عليا هو يدي وهو يدي كوان ونهو يدو قول ربا إذا أنا حلقا ما تيسو قرسي سي ووحي قردكتي أنا جوسيبيا أو كارتي ليشا أما عرشوا، and ما كلا بدو حنوم هذين لها أبو أو أهلي كلي هل كان معي سو جرسي ديري قلنا هذين نقطة يا وحول بمس نسيب ترى معاوي اللي بتشوفه وصفر بوكم غياي، and لو رغفا نجر ما هذين لها وهذا اللي نكون ديرن ما يعاوى وسؤالي يوردن وينها سنين لكن وحن أم هذين لها ونن للو بيتونين إذنك أقوه الرين وحفلة دوية لي ديك يلا فبوية لي أو إذنك قرحي أو ناتشي ما أنت هديان كل جهة كي استكسنا لها حفلة لقمة مقعاوين لكن وحال قمة مقعاوين لها هولو and وحن أدو قمة هاد علين لها يوكا لي كلي وحا سوماري دو تغادا فرد دفن لا وحدوغا and كلي فرها دفن لنبيلون بيكو حرينيهم وحن أدو مهاد علين لها خير الله كسي دمان عدي كدر ستي شلين أما جنبو أما دولار أما شلين قاليد با صدح بان يرحسي لها يون أدو وحسي لها قفك كواد ورنتي ما أنتو يقو كواد ايغ إمال قلي بولغا وهوها محمد حيرسي عليش أما هرچوغها شافي ميديكال كولج وهم فيلي عاوينو يلي لكن عاويغا مغنابي بان جعلت een qofka labaad ee nuu had cilinaya waxa weeyaan isagana gool iyo gobniba ama koogahay een Umar Hashi oo ah hor joogaha Takaful Insurance in Africa iyo waxan aad ugu mahad celin lahaa hor joogaha Abbasata University Ahmed Bashe oo isaguna qayb ku lahaa contribution ka een buuga waxan aad ugu mahad celin lahaa een Abbasata University adeedeeda gar ahaan waliba glasskan kasoo jeedo ama ku abtirsado oo ah clinical laboratory iyo biomedical een aad waxaan ugu mahadcelinayo kale een dadkii la qayb qaateen caawa halkii ku xusi kareen oo buugaan ku xusay oo runtii isoo garab istaagnaa intaas oo dhan oo in badan ii dhiirigeliyay si aan u dhamayn lahaa waxba yaanan mahadnaq ku sii dheeraanin een waxaan yar taaban lahaa oo sababtii aan u qoray buugan ama sababtii aan u qoray buugan markii aan bilaabayay wax laga jooga mala saddex sano iyo bilo soorana ku ah markii aan bilaabayay dhowr qodob ay gubay oo ma dhoban ka jawaabi doona insha Allah taala laakiin wax baraarujin lahaa iskama qorin laakiin waxaan u qoray in ay bulshadu hagaagto oo bulshada aan mar walba sidii aan u hagaajin lahaa ku taliyo haddii aad ugu hagaagto walaalkaana ha hagaago oo kula tali dadka inuu walaalka hagaago waayo dad kaliya aad ugu hagaagto waxba hagaagi maayaan su'aasha kooban ee doonayna inaan buuga ka weydiiyo kaysa waxa weyn stage markuu taagnaa buu ku celceliyey intay inaan buuga la gelin qofka waxba ku dhinti kaliya inaad jaamacadda dhigto wax kugu dhiirri geliyana qayb kaala fasalka doonaysa aan dhowinaa doodeedna maxaaday shaqaysata doonaysa su'aasha kuwaada doonaya inaan weydiino kaysa waxa weyaan buuga sababta aad u qabto waa maxay maxaad kugu dhiirri geliyay waayo aad qorto buugal su'aalo walaalkiisa wanda waxay ugu horreyn mar walba waad salaamantihiin
intayna cusbo ee ku cusub masraxa ama goobta. Sababtii igu dhalisay markaan u sheegayo wax weyn, ummaddeenu inta ugu badan waxay cuntaa qaadka, ismana weydiiso waxaan diinteenu ma ogashay use ma ogola. Runtii anigu inaan taa caddeeyaan ugu talagalay oo buugga ku qoran nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yihi kullu maiskaru xaraam, wax kastoo maskaxda duuliya waa xaraam. Taanigoo ka duulaya baan jeclaystay inaan wixii maskaxda duulinaya doondoonto dhowr qodob baa iga baliyay inaan sameeyo. Dhowrkii qodob waxa weyaan qodobka ugu horeeya horta waxa weyaan afbalool 1960kii buu yihi soomaaliya idin maxaa idin dhigi horey idin diiday mar umaad ku deetaa qalbiga midinta doonaya deedna waxaan deydee beyd ama meel isla mida meel iska ama jawaab u ah wuxuu ahaa qabeel jeeroo la noco qaadka nagu waashay. Deed markaa intaa aan ogaaday baan haddana factor kalo factor isbaa dhaliya waxa haddii tusaale ahaan hypertension iska moo factor isbaa dhaliya marka wixii oo dhan factor iskaasa igu dhaliyay inaan duu qoro. Ugu horreyn markii dambena waxaan idhi halkeed ka abaari kartaa dee dadkii qootay buwaag badan laga qoyay xageed ka abaari kartaa. Qisaska ayaan doortay inaan ka abaaro inaan ka soo sheekeeyo marka hore wuxuu yahay qaadku iyo dhaqaalaha ku baxa iyo siduu yahay. Markaa waxaa jira inaan qisaskii ku abaaro qofkii aanan ku joogto sababahan u qorayna waxa weeyaan dhibaato badan oo dadkii ay kala kulmeen oo mar dee cid kastaaba loogu sheekeyn maayo qof Soomaaliya. Intaynaan hadaba ku gabagabaynin laba qodob baa ku jira. Marka qodobka ugu horeeya iskaaniku waa qayb ka mid ah qodobka inaad duuga jadigiisa eegto dhowrkiisana eegto dan aad dhowr baa dhacay intaad dhowr baa dhacay marka waxaa ugu horeeya eegaysa marka iskaanika samaynayso ebedi doonta hadaa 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 buugga jadigiisa eegaysa iyo maxaa marka aan jalan buugga gelinna waxaan doonayaa inaan muxuu ahaaye dusha weydiiyo buugga qisooyinka qaadka ayaa magaca buugga la yidhahdaba kow sababta ugu bixisay iyo buuggu buugga istaabaar buu leeyahay caleen cagaaran baa ku taala xagal marka laga sawirkiisi baa yaala dadka wax ka jirba xagal marka taala waa qaab loo sameeya qaabkaasi marka isaga buugga xagga sarana yaala hani cusmaan oo buugga muxuu ahaaye waa su-aasheeda labaad waxa weeyaan buugga dhisaynkiisa yaa leh. Buugga dhisaynkiisa waxaa leh baaje ducaale ama baaje maxamed ducaale oo iminka joogta dalka Ethiopia gaar ahaan inta sababa oo runtii ku farayaraysta allaha gacanta hoo barakeeyey. Waxaa kaloo kala qayb qaatay nin la yidhaahda Rivi oo kasoo jeeda dalka Hindiya. Magacana anaa bixiyey oo waxaan u bixiyey mar walba khaafiyada waxaan ahaa dadkan maansooyinka iyo halabuurka isaga dhex jira. Marka khaafiyada intaan ka eegto qisooyinka uu qaadku leeyahay ama qisooyinka qaadku leeyahay waxaan mar walba jecelahay inaan wax isku mida doorto ama waxa isku mida khaafiyada ka raaco inahaasay. su-aasha saddexaad weli buugga dhex geli maayo kayse waxaan kaloo weydiinayaa dad badan baa halkan ka buuxaya inuu buugga markii la qoray tarogalaatay nuucya qofka soo wajaha qaabkii looga caawiyaa waxaan doonayaa su-aasha intaynaan buugga cusbadiisa ku horayn intay nagaya buuggan qoraysay aan telegram kugu qaadatay buuggu markaa qaabo badan oo loo caawiyo qofka leed in yar buugga waxaa hoostiisa iga caawiyey waxa weeyaan wax la yidhahdo wax baxsi la yidhahdo la baadho ama hadday wax kugu adkaadaan waxa waad baadhaysaa runtii wax gudaha cid iga caawisay ma jirto. Waa waxaan youtube-ka u galay oo self study badan sameeyey laakiin hal carqalad baa iga hortimay. Halka carqalad laba carqalad waxba iga sheegi doonaa laakiin halka carqaladaha ugu badneyd waxay financialka ama dhaqaalaha oo in badan igu raabay